madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Munaasabadaasi oo laga hadlayay 27-kii sano ee Soomaaliland jeetay waxyaabihii ay soo qabsatay, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran ee Soomaaliland, siyaasiyiin, haween iyo sidoo kale ajaanib kala duwan oo ka kala socda wadamada caalamka. Ugu horreyna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: Now adhering to the theme, I will start with the achievements in brief without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: horumarka dhaqaale, bulsho, siyaasadeed ee la gaaray waxaa ka markhaati kacaya, iyadoo Afrika ay ku yartahay ama caalamkaba, in ummadi intay doorasho u dareerto dad nus milyan ku dhow codbixin u dareeraan, 8 cod ay ku kala helaan, isaguna hambalyeeyaan taariikh caalamka aan kusoo kordhinay noqotay. Guulaha intaa la eg ee la gaaray gacan dibadeed oo naga caawisay ma jirin. Waxay nahay ummad maanta qaybsan bayna nahay. Waxay nahay maanta ummad shacbigoodu aanay babli sharafis haysan. Waxay nahay ummad maanta dalkeena two-third of our territory lagu sheegay disputed area. Waxay nahay maanta dal aan gaarsiis ammaankiisa iyo sharciisu ka shaqeysan dhulkii Soomaaliland Republic ee taariikhda ahaa. Waxaan maanta nahay ummad adduunkii isolated ka ah 10 years before. Maanta halkii 2010-kii halkan joognay iyo 2018-kii halkan joognay. Marka la eego adduunka waxaynu caan ku ahayn magalaansa ay 2010-kii. It's a great honor for me and my party colleagues to be present here today. My party colleagues and I promise to give our modest and honest contributions to this high-level conference. I will be brief and provocative, as befits an opposition party. Adan sirsirigo ama aan turmaseego halayga raali ah. After the collapse of the Somali state in the 90s, we Somalilanders got the chance to tinker in splendid isolation. Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo xidhay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, isagoo ka sheekeeyey taariikhdii Soomaaliland iyo marxaladihii kale ay soo martay. Madaxweynaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: dadka Soomaaliland inuu yahay dad isku kalsoon oo isagu wax uriya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel taariikhda uga marxalad karta. Soomaaliland markii Afrika istimaarku soo galayay, dhammaan cid kastoo ajnabiga u timid oo dalka Soomaaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisay ayay la gashay, ay ku ilaalisay danaheeda iyo dalkeeda. Soomaaliland waa meesha ugu horreysay ee diyaarad lagu garaaco waxba kala caalamkoodan dhaqmata Afrika kowga in diyaarad lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyadeeda oo gumaysatiya. Soomaaliland waxa kale taariikhda ku ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee ugu adeegsaday diyaaradda inuu ku dumiyo magaalooyinkii ee haddana ka guuleystay adkaysigooda iyo adeegooda bitaa. Waxay taariikhda ku gashay Soomaaliland dalka iyadoo oo dagaalka intaa leh ku dhacay oo magaalooyinkoodii la burburiyey oo dadka colaadda ku dhex abuuray, haddana dooratay inay iyadoo dhisto nabadda, isutanka iyo dowladnimada oo aan u adeegsan ama u yaran cid kale inay soo farageliyaan. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.